ولله أي كجيران حزابت السياسة ذات دلكن بريتن أياسي إذ دبجوغا وحا لوغا دريما ياقودا هان دلكن بريتن حزابت أسي وحا كمدا حزبيغا طلادا هيا إي ليبركا وجاليا دا هدامان كوقان عينا يا إناي مركا لو عوضايان مركا دورا شوين كالاقارا حزبيغا ليبركا وحانا دادكا أي دورا يان إناي عود بحنتا كاقايب غلام كمدا صوماليدا حقيها الرماها الدبادة دلكن بريتن ديفيد ميليبان وكل اللقاة جاليادة صوماليادة كل دقن باريغا لندن ايا وحا وكبورياي مهمدة اي لايدة هاي اناي كاقايب غلان سياسة دلكن And our aim in developing British foreign policy is to take those values of peace and justice and compassion and respect when we think of the need for respect and for justice we think of the situation in Somalia ujeedada aanu rabno inaannu ku hormarino siyaasadeeda arrimaha dibadda waxa weeye inaannu hirgelino arrimaha madhaafaanka noo ah sida nabadda cadaalada naxariista is ixtiraamka iyo isku dulqaadashada hadii aanu barbardhigno arrimaha Soomaaliya maanta waxa noo muuqda dagaal iyo gacan ka hadal waxa noo muuqda khatar arrimahaas oo ah kuwii idinka soo barakeeyay dalkeenii ee halkan idin keenay waxaan u baahanahay inaannu hakino saboolnimada waxaanu ku faani karnaa in aanu u dirnay Soomaaliya lacag gaaraysa ilaa 40 milyan oo baan oo ahaa kalmo bilo aadanimo marka aan ka fakarayno nabadda waa in aan sidoo kale ka fikirnaa muhiimadda siyaasadda aan ku dhisnayn gacan ka hadalka waxaan ku faraxsanahay in aan arrimahaas ka howlgalay oo madaxda dawladda aan arrimahaas kulamo kala yeeshay sida dalka oo dhan loogu baahin lahaa fikirkaas dadka Soomaaliyeed oo dhamina ay uga wada qayb qaadan lahaayeen geedi socodka siyaasadda taladana laga wada qayb qaato oo aan cidna gaar loo faquuqin sida darteed waxaa jirta baahi loo qabo is ixtiraam oo dhinac walba ka imaada iyo mas'uuliyad wada jir ah oo dhinac walba ka imaanaysa waxa kale oo lagama maarmaan ah in xal loo helo amniga Soomaaliya xasilloonida darada ka jirta Soomaaliya gobolka geeska Afrika oo kaliya halis kuma aha balse waxa kale oo ay halis ku tahay sida aynu dhawaanahan aragnay wadamo aad uga fogfog Soomaaliya haddaba annaga waxaa naga go'an sidii loo heli lahaa Soomaaliya oo awood leh oo isku filan dhinaca kalena mas-uuliyiin ka socda isla xisbiga Labourka ayaa ka qayb galay xaflad lagu furay urur cusub oo loogu magacdaray Somali Friends of Labour waxaana ka mid ahaa dadkii halkaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiinta duqa deegaanka Tower Hamlet Axmed Cumar iyo xubno kale oo isla golaha deegaanka ka tirsan sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay mas-uuliyiin iyana ka socday dhanka Soomaalida waxaana hadalladoodii ka mid ahaa xisbiyadu nama kala xigaan waxaana kala xiga oo keliya siyaasadooda wixii ummadda Soomaaliyeed ay u qabanayaan ama ha joogeen gudaha ama ha joogeen dalka gudihiisa dalka Soomaaliya ama halkaan ha joogeen haddii xisbiga Labourku marka codkayagu qiimo ku fadhiyaa ay nasiinayaan wixii aan doonayno oo ah dowladda Ingiriiska loo baahan yahay siyaasadeeda arrimaha dibadda oo ku wajahan Soomaaliya iyo Geeska Afrika inay hagaajiso I ask each and every one of you please help us work for this party to ensure that we come back with the Labour administration in this council marka aynu horta Soomaalahan nahay qalbigana waxaan ka jecel lahay siyaasadda ficil la waxba kama qabanno xaqiiqdu waxay tahay 192 qof baa ka haadirsan xaafada oo ah registerka 6 iyo 7 qof ayaa fooday intii kale may foodin qof kastaa wuxuu yidhaahaa waan fooday laakiin runtu waxay soo baxdaa marka rekoordku soo baxay dadkii fooday banka la soo dhigo ayaa xaqiiqdu soo baxdaa markaasaan yaabo war ninkii hebel maanta ku lahaa waan fooday muxuu uga jeedin iyo miyuu ilaahay ka baqayn marka
waynu jecelnahay inaynu needa wax ka saboodno laakiin ficil ahaan way inagu yar tahay xaqiiqdu waxa weeyaan de horta haddaynaan foodin dadka fooda ama loo foodayo marka dambe waxay oranayaan oo waa dadkeen ogeyn maba foodaan babe haddaynaan foodin wax allaale wax leena weydiinayaan ma jirso Somali community is not very active. They need to engage, and I really want to tell you that, you know, you people, you are part and parcel of the society, and you need to become active, and you need to tell us basically what you want us to do for you. Assalamu alaikum. Balu Khwaran. I'm afraid my Somali is not very good. Myself and Ohid Bai and Howard Dorba have just come back from a visit to Bangladesh with Labour Friends of Bangladesh. And I'm not looking for a visit to Somalia, not right now, by the way, just in case. But I wanted to make a point, which is that the reason Labour Friends of Bangladesh exists is to make sure that British Bangladeshis have a voice within the Labour Party, but also to make sure the Labour Party understands best the interests of Bangladesh within the Labour Party in the UK. And in the same way, we need to make sure that the British Labour Party understands and responds to the concerns and needs of Somalia, which is one of the most fraught and difficult countries in the world with all the problems there have been. But as you find, whenever you visit any part of the world, has enormous potential. And if we can unlock that potential, we can solve many of the problems that are represented in Somalia today. So together, we can make things a better world. And together, we can make the Somali voice stronger within the Labour Party. So in solidarity, thank you for inviting me here today. waxa la yiri maroodiga hadii loo sheegi lahaa awoodiisa dadka wax aqtu marin laha laakiin waa laga qariya maroodiga looma sheego lama yiraahdo awood baad leedahay haddaad matoor way marto gabar Soomaaliyeed baad arkaysaa jilbaab sadexaad haddaad waxa la yiri ma loo baa la sheegay hadii London busasku ay Soomaalida joogta istaraag sameeyaan maalinta London oo dhan bus transport ku xumaanaya yaani boqolkiiba 25 baa laga yaabaa inay Soomaali tahay dadka busaska wada awood baynu leenahay awoodan ahdeenan maanta ka faa'iideysana garan maayo goorta aynu ka faa'iideysan doono and meel walba oo UK problem ka haysta waxa weeyaan Soomaalida registration ka ama voter registration ka kuma jiraan marka taas waxa weeyaan press release ka koowaad ee aan u direyno dadka Soomaalida meel kasto ay joogan inay isqoraan maleen xisbiga labor ka u vote gareeya laakiin waxaan leeyahay marka hore bal isqora and the chandlers oo ah laba qof oo dhalashay ingiriiska leh maanta iyadoo orals dhulkeeni ka baxayo Soomaali badan lagu soo dhaweeyay dhulka ingiriiska maanta xaq miyay tahay in dadkii aynu martida ku ahayn aynu soo dhaweeyay ololkan laga soo saaray in dadkoodii la xiro maya weeye siidaaya fadlan siidaaya please siidaaya dadkan miskiinta waxayna ka qabaan malicid waxaan ku siinaysana mal please siidaaya waxaan aad u jecelahay inay labada qof dadka haysta hadii ay maqlayaan inay tixgeliyaan baaqi hore ee dadka Soomaalida soo jeedeen iyo sharafta dadka Soomaalida wadan degan iyo sharafta dadka aan ingiriiska ah ee nagu ixtiraamay ee nagu qiimeeyay wax walba dhaqan ha ahaato oo aan system code iyo mataqaana ay political code ina gelinayaan ha ahaato deganaanshaha ha ahaato sida ay wanaajinayaan inay iyaguna qiimeeyaan oo binaadnimo sidaas la eeg ay eegan iyo wanaaga dadka Soomaalida loo sameeynaayo oo ay ku soo daayaan labada qof si sharaf ah aan Usmaan Abukar oo kamid ah dadkii isaguna goobta ka hadlay oo gudoomiye u ah xisbiga hanolaato waxa uu ka hadlayaa kulankan iyo sida uu arkay labada qof ee la haysto ee Britishka horta runtii waxaan ku baraarujinay dadka xafladaada qurux badan bay ahayd si waxaan looga soo qayb galay waxaan ku baraarujinay Soomaalida laba arrimood inay codeeyaan oo codkooda dhiibaan ka hor laakiin intaanay codkooda dhiibin inay midoobaan oo Soomaali iskala gur waxba ku faa'iidi maysa inay codkooda hal mid ka dhigaan Cabdullaahi Suldaan Timo Cabdullaahi uu naxariistay wuxuu yiri jeeray qowlka ku heshiiso qabiyo weeyo Soomaaliyeey xiradaadan iyo jeero qabiilkii la nooc qaadka lagu waashay qasti jeeray wada yeelato oo ay qowlka ku heshiiso qabiyo weeyo Soomaaliyeey xiradaadan waxaan ku baraarujinay hal midoobo Soomaali oo dhan hal cod ha yeelato dabadeedna Labour ka hal yiraahdo maxaad noo qabanaysaa
runtii qodobka labaad lagu dareenkaanu qabnay waxay ahayd xal la sii daayo odaygan iyo islaantan dulman xaro dheera lagu haysto sida tacadiga loo haysto haysigoodu wuxuu ka mid yahay guud ahaan dhibaatada haysata shacabka soomaaliyeed ayuu qayb ka yahay.